maxaad kala socotaa wajigaba xayla kulmaysay dawladda faragelinta badan sidoo kale waa sidii xaalka saaxiibada ay suub haystay colaatanka Itoobiya wararka sida darandooriga isaga soo daba dhacaya ku saabsan arrimaha badda tan iyo arbacadii ayaynu ku eegaynaa faalladani daawade dawladda federaalka Soomaaliya waxay si kor ah iyo hoos ahba u sheegtay colaatanka Itoobiya waxaanay bilowday qeyladhaan tan iyo goortii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu heshiiska isafgarad la gaadhay dawladda Itoobiya 1 January. Qayladhaantani ayaa waxay Soomaaliya filaysay inay u soo jawaabto. Kana soo jawaabto waxa ay ku sheegtay faragelinta ay ku haysay Itoobiya xuduudkeeda, madaxbanaanideeda iyo dhulkeeda. Inay uga soo jawaabaan beesha caalamka, urur ka mid ah Afrika, urur goboleedka Igad, ururka wadamada dhexdhexaadka ah NAM iyo weliba ururka jaamacadda carabta ee Arab League. maxay Soomaaliya kala kulantay sidee ay dunidu u arkayaan xiisadda ka dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ugu horeyntiiba 8 January 7 kadib markii heshiiska safgarad ay wada gaareen labada dowladood madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tagay Eritrea isagoo ka degay caasimada dalkaasi Asmara si uu ula kulmo dhigiisa Eritrea iyagoo ka wada hadlay arrimaha saaxiibtinimada xoojinta xidhiidhka dhexdooda iyo iskaashiga arrimaha difaaca iyo militariga oo Eritrea horeba Soomaaliya waxay uga caawisay dhanka militariga dawladda Eritrea waxay cadaawad qaangaadhay u qabtay Itoobiya iyadoo 13 sano kula jirtay dagaal ka hor intii aysan xorriyadeeda ka qaadan 1993kii intaasi waxa xigay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uu ku dhiirado inuu wafdi u soo diro magaalada Muqdisho waftigaasoo ku sugnaa magaalada Muqdisho muddo 2 maalmood ah iyagoo kala hadlay arrimo loo soo igmaday Masar oo horey baa Itoobiya ugu qabtay cadaawad guun ah ayaa keentay inay colaatanka Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka shaqeyso waa sida ay sheegaan taariikhyahanno badani mid ka mid ah taariikhyahannada wax ka qora taariikhda ayaa kitaabkiisa la yiraahdo Al-Kitaabkiisa oo la yiraahdo Al-Mu'amaraat fi Afriqiya macnihiisuna uu yahay shirqooladii Afrika kaga hadlay dilkii loogu geystay Maxamed Kamaluddin Al-Fatah magaalada Muqdisho 1977kii ninkan oo ahaa ergi ka socda Masar oo u joogay Soomaaliya waa sida ay taariikhyahannada si sheegayaan si uu uga yibiyo diblomaasiyada Masar iyo sidii uu Soomaalida uga dhigi lahaa kuwo xul u ah ama uu ka dhigto booligaarka koobaad uu isaga qaban lahaa Itoobiyaanka ninkani waxa uu ka shaqeeyay sidii Soomaaliya uga yibin lahaa siyaasadda isagoo isaga dhigaya inay Masar caawimaado tiro badan bixinayso balse taa cagsigaaga ka iibinaya cadaawadda Itoobiya isla markiiba waxa toos u soo cadaatay cadaawadda ay Soomaalidu u qabaan xabashada iyadoo markiiba dhacay dagaalkii 1946kii daawade taas waxaynu ku eegaynaa sida ay isu bahaysanayaan saddexdani Eritrea, Masar iyo Soomaaliya arrimaha Itoobiyana ay isu bahaysanayaan maadaama ay ka faa'iideysanayaan xikmad oranaysa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka your enemy his enemy is your friend intaasi waxa xigay in shirka jaamacadda carabtu uu 17kii January 2014 uu dhacay maalintaas oo arbaca ahayd wadamada carabtu waxa ay kaalmo xoogan siinayeen horena u siin jireen sidii go'aamadoodii horeba uga soo bixi jiray dawladda Masar waxaanay cadaawad u qabaan iyagoo isbaysigooda xoojinaya maadaama ay Masar ku jirto ururka jaamacadda carabta cadaawadda Itoobiya tan ayaa keentay inay dabada ka riixdo inay aad u dhaleeceeyaan kuna sheegaan inay faragelin ku hayso dhul kale waa sida ay u dhigeen hadalka kasoo baxay jaamacadda carabta hadalkaasi ayaa waxa si adag uga jawaabtay oo aad warbaahinta kala socoteen sidaad guud ogeydeen dhammaan tiimka dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland oo midba dhinaceeda uga jawaabtay Soomaaliya sidii ay rabtay ayay ka arkasaa ururka jaamacadda carabtu inuu yeelay inkastoo uu xaqlinayo oo isagu Masar uu ciseynayo sida aynu horeba u soo sheegnay haddaba shirkii urur goboleedka Igad ee 24-aad oo ka dhacay caasimadda Kampala ee dalka Uganda shirkan oo kalfadhi aan caadi ahayn la isugu yeeray ama si aan ajenda lagu qorsheynin ayaa 8 xubnood ee qaybta ka ah ururkani aynay soo xaadireen 3 xubnood oo ka mid ah waxaa la yaab leh in shirkan labada arrimood ee lagaga hadlayay dhinacyada ay khusaysay aanay si dhammaystiran shirkan uga soo qayb gelin kadib markii dawladda Itoobiya ay si cad u qeexday inaysan ka soo qayb geli karin shirkan maadaama uu yahay kalfadhi aan caadi ahayn oo aan qorsho hore lagu sii sheegin
balse Itoobiya ayaa arintaasi ficil ku beenisay kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu ka soo digay Kampala daqiiqadaha uu shirku dhamaaday wuxuu ogaa kadib un si uu uga qayb galo shirka wadamada dhexdhexaadka ah ee Nam sidoo kale dawladda Suudaan ayaa ka soo qayb gelin shirka urur goboleedka Igad iyadoo sheegtay in la soo marti qaaday marti aanay jacleysan kadib markii loo yeeray hoggaamiyaha kooxda u dagaalamaysa xukunka dalkaas ee RSF loo soo gaabiyay Rapid Support Force. Madaxweynaha dalka Suudaan Cabdi Fataax Al-Burhaan ayaa sheegay in urur goboleedka Igad uu ku xadgudbayo madax bannaanida dawladda Suudaan kadib markii uu casuumay qaar ka mid ah kuwa dagaalada ka wada dalkaasi. iyagoo oo maalintii shalay ahaydna si rasmi ah u shaaciyay inay joojin doonaan wada shaqayntii iyo kamid ahaanshihii xubnaha inay hakad gelin doonaan xubnimadii ay kamid ka ahaayeen urur goboleedka Igad balse Igad ayaan intaasi ku joogsan waxaanay soo saareen warmurtiyad ka kooban 3 bog kaas oo labada nuqul ee hore ay khuseeyeen un arrimo guud iyadoo ugu horeynta lagu hambalyeeyay qoraalkaasi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni kadib hambalyadaas nuxurka xiga ayaa lagu sheegay iyadoo lagaga hadlay arrimaha Itoobiya iyo khilaafaadka Suudaan ka taagan urur goboleedka Igad ayaa soo saaray nuqul uu nuxurkiisu ahaa in arrimaha iyo xiisadda ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ay u baahan tahay in hoos loo dhigo sida awgeedna loo baahan yahay inay wada hadallo ama miiska dhexdhexaadnimada isugu yimaadaan labada dowladood arrintani waxaa si weyn uga xanaaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaanay u muuqdeen kuwa ka niyad jabay nuqulkani soo baxay maadaama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay horeba u sheegtay inaanay ogolaanayn wax wada hadal oo dhexmara Itoobiya ilaa iyo dowladda Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska safkarad ay la saxiixatay Soomaaliland tan ayaa ku noqotay hanjabin iyo niyad jabin ilaa ay gaadhaan heer ay qariso warbaahinta dalka Soomaaliya inay baahiso nuxurkii khuseeyay iyaga waxana ay soo muujiyeen kaliyata labada nuqul ee ugu horeeya warmurtiyeedkaas oo bigga saddexaad ee khuseeyay arrimaha Soomaaliya gabi ahaanba may soo dhigin bogooda rasmiga ah. Dhanka kalena dowladda Eritrea ayaa isla shirka Igad jambiga u furtay iyadoo Soomaaliya ay ka rajaynaysay inay saaxiibo xoog ah la tahay balse dowladda Eritrea ilaa hadda may sheegin sabab cad ay uga maqnaatay shirka Igad. Arrintani waxay niyad jab ku tahay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibtinimada ay ka filanaysay Eritrea maadaama uu shirkani sabab la'aan jambiga u furtay ilaa haddana aanay caddayn sabab rasmi ah ay ku maqan tahay. Dhanka kalena ururka midowga Afrika oo ay Soomaaliya ka sugeysay rajada ka qabtay inay wax weyn ka odhan doonaan eedayn iyo cambaarayn ay dhakada ugu jeedin doonaan Itoobiya ayaan iyagu sidaasi samaynin kadib markii kaliyata ay u magacaabeen ergay arrimahaasi ka howlgala. Dhanka kalena ururka wadamada dhexdhexaadka ah ee Nam oo kalfadhigoodii 19-aad uu ka dhacay isla caasimada Kampala ee dalka Uganda iyadoo uu kalfadhigani ka yaabiyey kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy ka qayb galay iyagoo kaliyata ahaa laba maalmood oo isku xigay. Kalfadhigan wadamada dhexdhexaadka ah oo ka kooban 120 xubnood balse shirkaasi ka dhacay Kampala kaliya ay joogeen 39 dal ayaa waxa ay ku sheegeen arrimaha iskaashiga iyo nabadda iyagoo aan si cad uga hadlin arrimaha xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka taagan. Madaxweynaha aan quusanin amase madaxweynaha faragelinta badan ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale cabasho iyo tabasho ka jeediyey isla shirkaasi isagoo cambaareyn dhakada uga jeediyey Itoobiya. Hase yeeshee taa cagsigeeda ahaa Yoweri Museveni oo ah madaxweynaha dalka Uganda oo shirkaasi ka hadlay ayaa si diblomaasiyadeed carabka ugu dhuftay inay lama huraan tahay in la ilaaliyo nabadda iyo iskaashiga iyadoo lagu wada heshiinayo isafkarad waxaana uu ka dhawaajiyey hadal uu u waday dhammaan Afrikaanka isagoo yidhi qaramada midoobay waxaa loo aasaasay sidii ugu hortagi lahayd gaajada macaluusha iyo dagaalada balse qaaradda Afrika waxaa ragaadiyey gaajo dagaalo iyo macaluul tiro badan waa inaynu kacnaa oo inu wax qabsanaa. Nuxurkiisan oo hadalladaasi ugu muhiimsanaayeen iyo dhammaan xubnihii kale ee ka hadlay ayaan si cad uga hadlin arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyagoo ka gaabsaday tanna waxay mar kale niyad jabisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la arkayay inaanu ka soo muuqan sawirada loo dhanaayo jamca ahaa ee lagu galay shirkii Nam tan ayaa macno weyn u samaysay dadka siyaasadda faalleeya kadib markii laga arki waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
صور كوادا مدا ابنها كاها نام اكل فردقي سغالي طبنات كوية شي دالكا كا يوغاندا عاسم دي سكمبالا دانكا كلانا وودهان ببيش عالم كا ايان إلاح دكا سو سارين مركا لغا تغو شخصيات كا تايتالة دا قولي دا أهلي اعن بارينا ها تشيدين ايا إلاح دا ميچيرو غوانا سعاد اقد فيا دولي دي توبيا ايو ولي بشروضا سعر رسميا لغا سو ساري اريما حبادا tan ayaa muujinaysa sidii Soomaaliya wajiga waxa uga la kulmayso beesha caalamka iyadoo aan diblomaasiyad ahaan u wariyin ergeyga u jooga ama safiirka Itoobiya Soomaaliya joogay tan ayaa si weyn u soo muujisay ama sadaha uga qaaday itaal darada dawladda faragelinta badan ee Soomaaliya ee faragelinta ku haysa Soomaaliland tan iyo 1990-kii dawade waxa xusid mudan in goor dhaweyd uu khudbad jeediyay hogamiyaha militariga ku haysta dalkaasi ama si dawladda militariga isku xukuntay dalka Masar Cabdi Fattah Assisi isagoo si caad difadeysan oo cadaawadeysan oo ka fikiraya cadaawada uu qabo dawladda Itoobiya ee ka soo bilaabantay arimaha Niilka kaasoo ay aad u sii caraadeen ama xuquuqdadu ay ku sii badatay masaarida kadib markii uu soo gabagabay dhaamka weyn ee Abay ee muddo badan laga waday dalkaasi Itoobiya oo soo gabagabay 2020-kii tan iyo goortaas waxa aad u sii kacaysa xiisada cadaawadeed ay masaaridu u qabaan Itoobiyaanka iyadoo ay caadifadaasi hadaba ka hadlinayso madaxweyne Assisi ayaa goor dhaweyd ku khudbeeyay inuu si weyn u garab taagan yahay Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu maalintii shalay ahayd ka digay caasimadda Qaahira ee dalka Masar iyadoo si weyn oo maqaam sareysa loogu soo dhaweeyay dalkaasi arimahaasi ayaynu ka taaban karnaa nuqulada ka soo kordhay badaah iyo wajigabaha ay la kulmayso dawladda faragelinta badan ee Soomaaliya iyadoo aad moodo in isbaysiga saddex goosoodka ahi uu hadda u janjeero dhinaca laba geesooda wixii wararaha ka soo kordha arrimaha badda iyo arrimahaasi ay waxaad kala socon kartaan Horyaal TV tabintana masafaladana waxay idin tabinaysaa anigu Hodan Farxaan Xuseen Hodan Murtiya Horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed Horyaal TV.